كومنان دادوين ايا ما تصفف كا اوغو جري ان ايسكا ديوان جليان دولشادا غولياشا ديگان كا دولد غوليات كا بوتلال كواسي او شلايسي رسميا لوغا فلوي مغالا دا غال كا ايا حلونتا غوبل كا مدوغ يو ديوان جلين تو ايكا ديوان تقولهان غوبل كا مدوغ شعب كي ماانتا ايس ديوان جلين ايا ايا ايقو صفف لا دير اوغو جري مدفق سي اي isku diwaan gelin lahayeen ama ba qayb ay ugu noqon lahayeen doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland qaar kamida shacabkii maanta is diwaan geliyay oo la hadlay warbaahintuna waxa ay sheegeen Ilaahay Rahmaan Rahiim Ilaahay baa maad iskale waxaan joognaa maanta ee Umar Samatar waan is diwaan gelinay waxaan iska diwaan gelinay dugsiga sare Umar Samatar ee magaalada Gaalkacyo waxaan taagnay muddo dhan 5 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo shaqada si habsami leh u socota waxaan ku mahadcelinaynaa Ilaahay subhanahu taala nasoo gaarsiiyey maanta oo maanta oo aan codayn aan maanta kaarkii aan qaadanay diwaan gelinta oo diyaar garoobayna inaan u codayno masiirkanaga iyo qofka aan rabno insha Allah taala waxaan leeyahay dadka ku nool gobolka mudug siiba magaalada Gaalkacyo inay maanta ito u soo baxaan inay is diwaan geliyaan oo codkooda ku ciil baxaan oo qof walba oo muwaadinana oo maanta ito ogaado inuu xaq dastuuriyo u leeyahay inay tahay qof walbana uu qaato waraaqdan hadhowna uu waraaqdan xifdiyo oo soo toorinin sidoo hadda uu qaato kaarkiisi oo maartay ku codayn laha xafada israac ayaalan ee sheejoyinka dhamaa waxa shaqeynaya xarumaha sheejoyinka xafada israac xarumaha ay taala sheejada oo sida tooska shaqada uga socota waxa kamida dugsiga sare ee Umar Samatar garoonka Cawaale stadium dugsiga hoose dhexe ee Axmed Guray dugsiga hoose dhexe ee Maxamed Rasuulillah dugsiga sare ee Yasiin Nuur iyo dhamaan santarada xafada israac waxaanu halkaan inaa ugu dirno baaq bulshada xafada israac gudahan iyo bulshada gobolka mudugba inay is diiwaan geliyaan tan waa xaqooq aan sugeynay muddo 24 sano ah waana xaqooq dastuuriya oo ay bulshadu leedahay waxaan arkay bulshada xafada israac meel kasta ay joogaan inay yimaadaan goobaha is diiwaan gelinta runtii aad baan ugu faraxsanahay waana soo dhaweynaya waana wax loo baahan yahay hadda anagu cod bixin maana arkin dad dhalinyaro waa nahaydo anagu cod diiwaan gelin iyo cod bixin iyo waxa suugay hor maana arkin marka waa aad baan ugu faraxsanahay maanta ay soo diiwaan geliyay Puntland waxay ka taameysay 23 sano waxaan aad iyo aad xaqiiqanayaa madaxweynaha madaxweynaha Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Duni iyo gudiga doorashooyinka Tibek oo ugu horeeya gudoomiye Cabdi Rasaaq insha Allah waxaan rabaa inaan codkayga ku cilbaxo qofkii aan rabo aan doorto waxa weeye aan oday iyo ciyaamad iyo koofiyad aan ka gudubno waxaan aad iyo aad xaqiiqanayaa madaxweynaha shaqaalaha iyo dhamaan halwadeenada gudiga doorashooyinka ee Tibek oo ah nabadoon Ayub Qaadi Axmed doorashada tan hadda socota aniga doorashadii hore waxaan soo maray tii Maxamed Siyaad Bare tan hadda taagan iyo tii Maxamed Siyaad Bare farq baa u dhaxay tan hadda hal qof iyo cod ayaa hadda aan sugeyni isdiiwaangelinteedu waxay ka bedelaysaa aniga beesh jiray weyn aniga nabadoon wax oo ah ayaan leega rabaa inaan u codeeyo doorashada tan hadda isdiiwaangelinteedu waa sidaas magacay uu yahay Caayisha Cabdiraxmaan Abshir ka tirsan ardayda BSU oo maanta ka mid ah dadka ka qayb galaya doorashooyinka isdiiwaangelinta xareenaya marka dareenkay uu lahaa maanta alma soo koobir aad u fiican yahay weligeen waxaan rajayn jirnay inaan helno dad ahaan soo dadka Soomaaliyeed shacabka Soomaali gabi ahaan inay helaan doorasho qof cod ah waa kooda bisha 3aad 2023 waxaan joognay magaalada Gaalkacyo iskuulka Umar Samatar secondary school waa goob kamid ah goobaha isdiiwaangelintu ay ka socoto runtii barnaamijkan wuxuu socdaa si qurux badan oo wanaagsan sidii loogu talagalay iyo si ka wanaagsan ayuuna u socdaa una dhamaan doona hadii Ilaahay idmo isagoo soo bilowday maalmadii shalay ahayd oo la daafuray gobolka mudug gudahan laga daafuray magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka mudug ah sidii loogu talagalay waan u socdaa Cabdi Rasaaq Maxamed Axmed warbaahinta qaranka Soomaaliya Gaalkacyo